السلام عليكم وعليكم السلام. سيدا أقول انتين كسول هذا مركا فيديو مركا سوق لأنه عشر كسئة كأوغاتان مركا استوى وحاط سارتان سبسكرايب سارة سي أمر والبابا إذين أوغاتان هديك الوا إذين كفاية مركا كسول هذا عشر كينا وان بالله بينا هدرتان كسول هذا عشر كأفراد كسول هذا عشر كأفراد. Welcome to lesson four. Welcome to lesson four. Aniga waxaan rabaa in aan barto sida loo wado baabuurka. Aniga waxaan rabaa in aan barto sida loo wado baabuurka. I want to learn how to drive a car. I want to learn how to drive a car. Again, ka heli kara qof e baro sida loo wado baabuurka. Again, ka heli kara قف إي برو سيدا لو وضو بابورك. Where can I find someone to teach me to drive a car? Where can I find someone to teach me to drive a car? Wa meqo qarashka asharka. Wa meqo qarashka asharka. How much does a lesson cost? How much does a lesson cost? Sida u heli kara leysinka wadista baabuurta. Sideen u heli kara leysinka ba wadista baabuurta. How do I get a driving license? How do I get a driving license? Waa inaad tahay 17 jir markaad baabuur wadaysid UK. Waa inaad tahay 17 jir markaad baabuur wadaysid UK. You must be 17 years old to drive a car in the UK. You must be 17 years old to drive a car in the UK. Baabuurkaada waa in uu ku jiraa caymiska. Baabuurkaada waa in uu ku jiraa caymiska. Your car must be covered by insurance. Your car must be covered by insurance. Marka hore waa in aad samaysaa imtixaanka kombiyuutarka. Marka hore waa in aad samaysaa imtixaanka kombiyuutarka. You must first take a theory test. You must first take a theory test. Markaad baranayso waa in uu kula socdaa darawal khibrad leh. Markaad baranayso waa in uu kula socdaa darawal khibrad leh. When learning, you must have an experienced driver with you. When learning, you must have an experienced driver with you.
imtixaanka darawalnimada jidka ee UK qarashkiisa waa 62 pound. imtixaanka darawalnimada jidka ee UK qarashkiisa waa 62 pound. To take the road driving test in the UK costs £62. To take the road driving test in the UK costs £62. Haddii caruur yar yar aad ku qaaddo baabuurkaaga, waa in aad haysataa kursiga ilmaha. Haddii aad caruur yar yar aad ku qaaddo baabuurkaaga, waa in aad haysataa kursiga ilmaha. If you take young children in your car, you need special child seats. If you take young children in your car, you need special child seats. Darawalka iyo dadka la saaran waa in ay xirtaan suunka. Darawalka iyo dadka la saaran waa in ay xirtaan suunka. The driver and all passengers must wear seat belts. The driver and all passengers must wear seat belts. أصحابي واي نوع دماغ تهدرتن عشر كانيتود انتان انكو حرينا عشر كالاوادن سو قلين دونا لكن وحالو باهاي ان اد كو عل عليسان كو عل عليسان او كو عل عليسان سي اد وحصوصتان اريادا نيتود او حاجة كو صعبسان حاجة او باور وديتان كو صعبسان سو دوادا سبسكرايب نصارا سيدان هوري اذن كو شايري. السلام عليكم.